dagaal toos ah ayaa goordhaweyd ka qarxay aagaga gooja cadde halkaas oo a isku horfadhiyaan ciidamada xaq udirirka ah ee s s c iyo ciidamada s n m oo ku go-doosan gudaha saldhigga gooja cadde ka hor dagaalkan inta uusan qarxin waxaa ku dhawaad afartan daqiiqo ka hor iskasoo dhiibay islamarkaana kasoo baxay gudaha gooja cadde iyo ciidamada s n m ba sargaalkii uu ahaa kasnad hayaha mahad cabaashe oo lagu magacaabo ciro cabdi dheere ciro cabdi dheere ayaa waxa uu watay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwii mahad cabaashe waxa uuna goordhaweyd kasoo baxay gudaha saldhigga gooja cadde isagoo iskusoo dhiibay ciidamada xaq-udirirka ah ee s s c saraakiisha xaq-udirirka ah ee s s c ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ninkan lagu magacaabo cero waxa uu sheegay in dagaalka uu qeyb ka noqonayo balse taatikooyin dagaal awgeed ayaa ciidamada xaqudirurku waxay usheegeen maanta uusan dagaalka qeyb ka noqon karin waxaase loo diray dhankaas iyo magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa la geeyey saldhigga degmadaasi iyadoo isaga iyo ciidamadiisiiba hubka laga dhigay lana geeyey loona geynayo xubno ka tirsan garaadada oo la kulmaya islamarkaana wareysanaya sidoo kale xubno ka tirsan booliska magaalada laascanood ayaa la filayaa in baaritaano ay ku sameeyaan sababta isdhiibidooda wareysiyana ay ka qaadaan ninkan lagu magacaabo cire cabdi dheere ayaa waxa uu ahaa kasnad hayaha rasmiga ah ee keydka hubka ina cabaashe waxa uuna sheegay waayihii lasoo dhaafay in aysan arag mahad cabaashe iyo dhaqdhaqaaqiisa toona isagoo sidoo kale sheegay inay ku goodosaraayeen <muchos> gudaha saldhiga gooja cadde oo aysanba ogeyn meel uu ku dambeeyey wax xiriir ahna uusan isagu lasoo samayn ninkan lagu magacaaba ciro ayaa waxu kamid ahaa xubnihii sida weyn uga agdhawaa in cabaashe xiliyadii uu deegaanada s c u maamulayay orahayay ciidamada s n m saraakiisha xaqudirirka <gumori> ah ee s c ayaa sheegay in sargaalkan mar walba uu u muuqday inuu yahay sargaal dadkiisa iyo deegaankiisa garanaya isla markaana si weyn u fahamsan xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in sargaalkan dhowr jeer oo hore wada hadallo ay dhex mareen isaga oo ku go-doonsan gudaha gooja cadde iyo inta aysan gudaha gooja cadde ku go-doominba mar walbana uuu muuqday nin u diyaarsan dadkiisa iyo deegaankiisa in uu la dhinto ninkan lagu magacaabo ciro cabdi dheere waxa uu ahaa sargaalka xiliyadii dambe ugu dhow mahad cabaashe isaga iyo sargaalka kale ee lagu magacaabo ruuxaantu waxay ahaayeen laba sargaal oo mahad udhow ciro iyo ruuxaanta ayaana loo mari jiray ciidamada kale marka ay mahad wax u bahdaan sida ay inoo xaqiijiyeen balse maalmihii lasoo dhaafay ninkan lagu magacaabo mahad cabaashe waa la waayay raqdiisa iyo ruuxdiisa toona ilaa iyo haddana xitaa cirro ma oga meel uu ku sheego ruuxaanta isaga marka uu dhowr jeer dalbaday mahad cabaashe iyo xaaladiisa ayaa la geeyey dhankaas iyo magaalada hargeysa ee caasimada maamulka s n m waxaana la geeyey saldhig ama goobta ugu weyn ee lagu sheego inay tahay meesha ciidanka somalilan laga xukumo taas oo muddo u waayay wax la hadla cid jaad u iibisa cid daroogooyinka kala duwan ka garab istaagta iyo cid koolkoolisa sidii uu kaga bartay markii uu la dalbanayay ama loo sheegayay in magaaladiisa uu burburiyo oo si toos ah loo koolkoolinayey taas oo uu arkay in dadkiisa iyo deegaankiisa lagu burburinayay saraakiisha xaq-u dirirka ah ee s s c ayaa waxa ay sheegeen in ay joogaan xilligii rasmiga ahaa ee ay meesha ka saari lahaayeen wax walba oo la xiriira nidaamka s nm waxay sidoo kale sheegeen dagaalkan goordhaweyd qarxay inuu yahay dagaal culus dhinacyaduna ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan waxay rumaysan yihiin in muuse biixi oo dhowaan si dhuumaalaysiya ku yimid magaalada burco uu bixinayo amarka a dagaalka maanta dhacay islamarkaana uu isku dayayo in istraatiijiyo dagaal oo kala duwan ay dhaqangeliyaan balse xaqudirirka s c ayaa u muuqda inay yihiin kuwa sida rasmiga e ah istaraatiijiyahooda u martigelinaya isla markaana meesha ka saaraya waxwalba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo howlgalada kala duwan ee gacanta laga maamulayo saraakiisha xaqudirirka ah ee s c ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in la meel mariyo tillaabooyinka waxko-oolkaa io sidoo kale go-aanada kala duwan ee ay doonayaan in meesha laga saaro dhibaatooyinka ay dadku ka wajahayaan muuse biixi magaalada burco waxa uu u, u tegay in uu ka hortago dagaal jufadiisa iyo sidoo kale habar jeclo udhexeeya oo dhex kah ka dhacay tuulo hoos tagta magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer taas oo ka dhigan in la joogo xilligii meesha laga saari lahaa guud ahaanba wwax walba oo la xiriira ciidamadan iyo sidoo kale waa dagaaladan jifooyinka iyo beelaha udhexeeya waxayna taasi u muuqatay inay tahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa dhaqan walba oo nidaamka muuse biixi uu la soo baxay hogaamiyaha maamulka sen muuse biixi haddii looga bartay in uu dhulalka iyo baloodhada dadka ku qabsado hadda jufadiisa ayaa waxay bilowday in dadka deegaanadooda ay ku qabsadaan waana tan beesha isaaq ay ku kala tagtay ku kala fogaatay iskuna nacday hubkana hadda ay isugu qaadatay burca ayuu tegay waxauna dalbaday in la heshiisiiyo jifadiisa iyo sidoo kale habar jeclo waxauna sheegay in jifadiisa uu isagu la hadlayo oo uu qaadanayo go-aanka ah in la kala dhexgalo xaaladaha kala duwan ee deegaanada s s iyo sidoo kale egaaa sn m ayaa u muuqda in ay sii laba kacalaynayaan deegaanada s s waxaa lasoo afjarayaa dhammaanba ciidamada sn m iyo sii joogitaankoodadarbaaxooyinka kala duwan eekudhacaw tusinayaan sida ay dhinacyadu u kala awood badan yihiin iyo qaabka loo soo afjaray wax walba oo la xidhiidra nidaamka s n m iyo kasii shaqayntiisa deegaanada s c taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee lasoo afjari lahaa meesana laga saari lahaa caqabadaha kala duwan ay wajahayaan ciidamada s n m waxaa kamid ah in aysan haysan gurmed toona in meesha laga saaray wax walba oo la xiriira awoodooda in la wiiqay dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ay qaadayeen iyo sidoo kale in aysan haysan wax qorsho ah oo ay ku wajahaan gudaha deegaanka ciidamada s s c ee xaqudirirkaahi iyagu waxay joogaan deegaanadoodii guryahoodii iyo goobahoodii kala duwanaa ee ay nolosha markii horeba ku maaraysan jireen waxay helaan gurmad waxay helaan geel ari iyo loo qalo waxay sidoo kale helaan dad u adeega caafimaad heegan u ah iyo sidoo kale meelo kala duwan oo loo qaado oo dhaawaxyadooda ilaa magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa si toos ah loo geynayaa taas oo ka dhigan in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka s n m oo iyagu jab iyo sidoo kale jac iyo baaruud mar walba la kulma dagaalada socda ayaa ah kuwii lagu soo afjari lahaa nidaamka s n m waana kuwii sida tooska a meesha uga saari lahaa wax walba oola xiriira nidaamkan iyo sidoo kale kasii howlgalkiisa deegaanada s c waxayna taasu muuqataa inay tahay arin baaxadeeda leh oo meesha looga saarayo dhammaanba iskudayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan waxayna sidoo kale muujinaysaa sida ay awoodii s n m hoos ugu dhacday iyo sidoo kale qaabka ay dhinacyadu u qaateen go-aamo aan la qiyaasi karin waxaa rasmiga ah ee ku dhex duugan ciidamada xaqudirirka ah ee s s c ayaana qaatay go'aamadan kama dambaysta warqaba t v ayaana idiinsoo gudbin doona xogaha kasoo kordha